وحامانت قبي هان بدل كان جمهورية الصومال لان لقصو قبي قبي يا ابتحان كشهادي قاه ومدلع شابا كالسعودي الصومال لانا هادا باجر جرايد السكوني مادين وسير دولها وحبر شادا يسيدو قلي قدومي عفيس كايتحانات كغران كا مزولية قدرسان وزارة وحبر شادا وحانو قورين شركا جرايد كهالي قدومي عفيس كايتحانات كغران كا داود احمد فارع وحانو كورا مسو افمير كابتحان كشهادي قاه وحان هادلدي سي كمدها عنو حكاليون شعالحي انانين ودعيو ارديدي سنه كان امتحانك او فريستاي رومتي حدانو انتي هوري مركان بلابيني اينو خوغا هانجباده iyo wax isku sheeg meesha ku jiray imikana waan u duceynayna ilaahay waxaan uga baryayna inay ardaydi dadaashay ee soo dhafartay ee wax soo akhristay inay guul fiican ku guuleystaan baan ilaahay uga baryayna een waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay caafimaad ku gaarsiiyo natiijada ideelkeenba si ay jaamacadahooga u galaan taas waa taa een horaan ugu sheegay ardayda waxa weey macallinku waa waalid een waalidkuna حتى dirbaaxadiisu waa dawo anaantiisuna waa tahliil waxa weey macallinku waa sidaa wixii yaraay qardoofka ahaa ee laysir wixii waxba ka soo qaaday ardaydu maanta macallimiintu isku sawirayeen macallin han isku ka sawirno markii hore wax laga yeebay isku hanjabayo waa yahay bal hayno dhamaado horta waxa weey inta aynu ku noolahayna waa sidaa waa inuu is ixtiraamaynaa waan is cafinaynaa een iyaguna ardayda waxaan u sheegayaa inay ku niyad samaadaan wax badan baa hanjabaado badan kalaaska laga dhex yiri hanjabaadu dhammaanteed wada ciqaab maaha qofkan fal dambiyeed lagu arag wixii afka uu supervisorku kaalahaa ama macallinku kaalahaa werwer badan yeele kugu hayn waxaa cidna cid kula ciqaabto xafiiska imtixaanaadkuna naxariistiisu aad bay u badan tahay waxba yaanay niyad sami baa la rabaa inaad ku seexataan oo natiijada ku sugtaan wixii fal dambiyeed een kalaaska ardayga dee lagu dhex qabtay ama warqad ama nidaam wixii saynu awalba u dhaqmi jirin baa loola dhaqmayaa laakiin wixii kale ahaa isyar qardoofkii yaraa wax ka soo qaad maleh maxamed xaaji aadan cilmi wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee soomaalilandna ayaa halkaasi ka soo jeediyay erey isugu jira maxadnaq iyo xogwaran ku saabsan imtixaanka shahaadiga ah ee ka socday soomaaliland ee maanta lasoo gunaanaday waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ilaaha weyn ee waaxidka ee inoo suurto geliyey maanta oo taariikhdu ay tahay 6-dii bishii July 2017 in ay soo gebagabowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee bilowday 6 cashar ka hor si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo qurux badanna guud ahaanba jamhuuriyadda Soomaaliland nabadgelyo ku soo gebagabowday ilaahay baynu ugu mahadnaqayna intaa kadib waxaan ilaahay ugu mahadcelinayaa oo kale inaynu ku guuleysanay ku talagalkii ahaa kordhinta tayeynta iyo kor u qaadidda waxbarashada inay iyaduna inoo suurto gashay oo ilaahay inagu guuleeyey innagoo dhammaanba ka hortagnay agabyada sahla in wax lagu qisho iyo wixii la mid ah taasoo runtii ahayd markii ugu horreysay ee wasaaraddu si weyn u suurto geliso inay ka gaadho go'aankii isaga ahaa oo runtii inoo suurto galay